beelaha jareer weynaha ayaa waxa ay ka soo horjeesteen magacaabista gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee uu dhawaan magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa sii faahfaahinaya Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Beelaha ku abtirsada jareer weyne ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa kulankaasi uga soo horjeedeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo dhawaan la magacaabay. Waxa ay sheegeen matalaadda ay ku lahaayeen guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, in la duudsiyo beelaha jareer weyne. Waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Taabid iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ballantii beelaha jareer weyne ay la galeen uga baxeen sida ay hadalka u dhigeen. Mudana madaxweyne Farmaaj, afkaaga waxa aad ku hadlaysid iyo ficilkaaga ha iswaafaqeen. Afka waxa aad ka sheegto iyo ficilka ha iswaafaqeen. Haddii dib lagaga shaqaynayo ee waxa la qabanayo adigu aysan kaa soo bixinna, de jawaabteeda bixi oo raalligalayn ka bixi oo balajees ka bixi wixii dhacay iyo dadka lagu sameeyeyba. Annaga taas aad aan uga xunnahay. Runtii waa ka xunnahay waxa ka dhacay uu ku dhaqaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ra-iisul wasaaraha, haddii arrinkaas isaga wax uu ka og yahayna, dee dhaqsaha uga soo jawaabo. Hadduu madaxweynaha wax ka og yahayna, hadda safar uu ku maqan yahay, dhaqsaha looga soo jawaabo. Haddii aan jawaabtaas la helin, dee dadkani way tashanayaan insha allah, waana dad tashada. Caalamka meeshay ka joogaadna way is wada gaarsiiyeen, jawaabna waa laga arki doonaa insha allah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kii la waramay walaalo gacaliyo may weelasee Soomaalida dulman, muslimka dulman, lamada qof oo is haysato oo walaali ahaani uurku haaska la bahilay eh wal maslaxey ninkii maslaxay allah kii weelo. Marka magaca Soomaaliyeed kor ha loo qaado oo jireed kor ha loo qaado. Madaxweynaha hawiye iyo daaroodaa qaata, ra-iisul wasaaraha diraa qaadata, gudoomiyaha baarlamaanka digli briflaa qaadata, annaga gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka leen maalintii ka soko wax noo soo qaada ama noo sheegahayaba malaha. Waxaad moodaa marka dalka inalaga takoorayo militakoorna uu ka jira dalkan, marka waxaan soo jeedin lahayn madaxweynaha asagaa bannaanka iyo meel walba hoosha ka dhameeya la yidhi annagana inuu noo soo dhameeyo dal aan u guurno. Maxaa jira qarafkii Soomaaliyeed ka mid manihi waxba kuma lihin. Maamul kastoo soo baxo dadka waxay yidhahdaan gaalba gaal iyo sii daran. Macnaha waxaa keenaya waxaas qof kastoo mas-uul Soomaali noqdo. Marmarka qaarkeed waxaa isweydiinaynaa ma islaamnimada mayaa kuyar dad aan macnaha un garbi oo meel kale ka socda miya dadka madaxda leh oo idin noqonaya dad Soomaali miya taradud bayna gelinaysaa. Waxa waaye walaalaheyna Soomaali waxaa u sheegaynaa gobolka Banaadir markii la yiraahdo waa la yaqaanaa Banaadiriya, Banaadiri waa jareer. Dadka oo hadda Banaadiri loo yaqaan dadkii kusoo dhaweeyey soo dejiyey iyo kusoo degay jareer waa. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabeynaa Soomaali weynay halag waantuu qaabdarada Soomaali maamulkeeda ka jir. Jareer waxa waaye Ilaahay abuuray Afrika waaye, dadka wadanka wadanka Afrika waaye, wadda keliyeeda oo matali kartaba wadanka magaciisa carada nuuceeda waa jareer. Maalin kasta waa liyaab leh yaan la arage may liyaabna qoomeeda jareer weyne bantu tumanka gobol fadhiida caasimada Muqdisho kumaankum ka fadhiida degmad kasta la argooba kumaankum ka fadhiida iyo degmooyinkii gudoomiyaal leh magacaabi leh gudoomiyaalkii degmooyinkii leh magacaabay ilaa ay hadda jareerow sa jirta dhanna erhe mallaa saas daraadii iyo golaha dhaganka jireen weyne shirciniska kooy taasa abasho ku erna. Beelaha jareer weyne waxa ay ka mid yihiin beelaha 0.5 la dhaho ee ku nool Soomaaliya, waxaana inta badan ay cabasho ka yihiin xukuumad walba oo timaada, iyaga oo sheega xuquuqda guud ay dalka ku leeyihiin in la duudsiyo lana hor istaago in Soomaaliya ay ku yeeshaan matalaad haba yaraatee. Cabdishakuur Shaasha, Afrika Cable TV, Jawhar.